محيط تهي دانتا وكالي يهي مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود سودوين تي هير كسر رئيسي مستر فردي او اهو قاميها هو انت مقالة الله سعانو ميا يقون ستاي في الله صومالي مامولكا مقالة الله سعانو هرشيسية دي مدحوين موسى بيهي عبدي يهي مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود ميا بربورين محيط تهي دانتا في الله صومالي او وجر تاسو دوين تي بلادنايد اللو سمييي هو قاميها جبهة مقالة الله سعانو مستر فرديه او انا هاي السياسي بسلاضي ايا وحا او لكل ما يعيبتي ايو وشيكابي في وويني إساقو او داها كرروغي ديگا مدى اي دون ايان اي مامول کا او سمييان انا انا ايو ديگنين وربيحين تيهنن ايا نكسو كوبي ناقض بداسي waxaasi weyn la isu weydiinayaa firdhiye oo ah hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo cid ku casuntay kuna soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris dheeraad ah sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay damac siyaasadeed ee loo soo casumay shakhsiga kan maadaama oo ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn u ogtahay inaan waxba ka bedeli karin xuduudka ay Soomaaliland la leedahay magaalada Laascaan oo dhan aanay sinaba u noqon karin maamulka madax banaan Soomaaliland maadaama oo ay khilaafayso dhammaan ba shuruucda maamulada ka jira waddanka Soomaaliya sidoo oo kalena ay ka tirsan tahay Soomaaliland oo waqtigan haadirka ah aan Soomaaliya ka mid ahayn iyadoo ay taasi jirto oo dawladihii iyo xukuumadihii ka horeeyay Xasan Sheikh Maxamuud ee deegaan ahaan ku abtirsan jiray bariga Suul ay ku dhici waayeen halkan inay maamul u sameeyaan ayaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu ka yeeshay dana siyaasadeed oo ka duwan kuwaas hase yeeshee huwanta ayaa waxay u arkaan inay mid dhashay rajadoodii oo waqtigan haadirka ah ay heleen madaxweyne magaalo kaliya ka taliya iyo sidoo oo kale maamulka madax banaan Soomaaliland balse xaqiiqdu sidaasi way ka duwan tahay buddooyinkii ugu dambeeyayna waxa khilaaf xoogani u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dan oo ah hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland kaasi oo ilaa iyo hadda taagan labada siyaasi oo markii hore isku jeeni ahaa ayaa guushu kala reebtay Saciid Cabdullaahi Dani ayaana saluugay qorshaha iyo hab maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud soo dhaweynta firdhiyanaha waxa ay gees garaac u tahay Saciid Cabdullaahi Dani oo waqtiga xaadirka ah Xasan Sheikh Maxamuud ay u dhaxay socod siyaasadeed maadaama uu gobolka Sool iyo gobollo kale oo ka tirsan bariga Soomaaliland ku sheeganayo si istiraahan ayaa Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu u arkay inay dan siyaasadeed oo Soomaaliland ka madax banaani ugu jirto mowqifkiisa inay waxba iska bedelin ayaa ila wareediyo hoose oo ka agdhow fila Soomaaliya noo xaqiijiyay kaasi oo ahaa Laascaan oo inay hoos tagayso Soomaaliland wadada kaliya u banaan xulufadaasina ay tahay inay wada hadal la galaan madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa si weyn loo xamanayaa inay ka dhaxayso isfahan siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyay kaasi oo ay ku samata bixinayaan aragtidooda siyaasadeed iyo nabadgelyada waddamada ay maamulaan Xasan Sheikh Maxamuud ayaana waqtigan haadirka ah waxa uu doonayaa inuu ka taqalluso cid kasta oo halganka iyo sidoo oo kale hawsha uu ugu jiro inuu dib u soo celiyo nabadgelyadii waddanka Soomaaliya caqabad ku ah waxaana koow ka ah Saciid Cabdullaahi Dani iyo xulufo uu sameystay taasi oo ka dhan ah siyaasadda uu waqtigan xaadirka ah ku wajahayo qorshihiisaasi taasi oo waqtigan xaadirka ah sida ila wareediyadu noo xaqiijinayaan ka soo galay magaalada Laascaan iyo inuu casumo firdhiye waxaana ay taasi abuurtay dildilaac ku yimi deegaanka bariga Sool iyo Huwanti maadaama oo aragti aan lagu midaysnayn iyo talaabo laba filan ah uu qaaday hoggaamiyaha Huwantu dhawaan uu dooratay iyadoo sidaa tahay hadafkii ay lahaayeen 10 sanadood ee ugu dambeeyay ee noqday madaleyska ayaa halkiisii uu taagan oo aan waxba iska bedelin waxaase laga dhex arkay dana siyaasadeed kuwaasi oo marka la gaaro albaabka laga soo xidhanayo firdhiye oo ka aan fariiray soo dhaweyntii loo sameeyay iyo sidii loogu qaabilay magaalada Muqdisho ayaana waxa uu daaha ka rogay sir ay qarin jireen xulufada bariga Sool taasi oo ahayd gobollada ay sheeganayaan in lala degan yahay oo aanay iyagu lahayn waana tan dhaawac ku noqotay inuu hadafkoodu meel maro maadaama oo ay ku kooban yihiin bariga gobolka Sool oo keliya